وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، كن كما غيث على وحوي فضضاضا إلى يوحي نسي سبحانه وتعالى مسكح مسكح داني آد باوي يرطي تشركي أنما كان لغو ميزامة بيدا دان و 2.5% وزنك تشرك هيدا دان و كن صدح بقول هي صدن غرام ما لها حسبك تلماما اسكو على علنت كيلو يو خوغا ير ويا مسكحه كو جيرتا هاوين كان بيدا دان رغو 40 غرام بو كوي يعني اسكو على علن يعني 40 غرام بي كا كميزان يريه مسكحه سي وحي استعمال شباب لي دهدا شدكو واحد اكسجين نفسته اوردن ديبو جيدو ربع كميده كليغيت با عنتا الله لي واحد اكسجين عبته ربع كميده مسكحدا صاع عبته مسكحدا waxaa ku jira balaayin onogya مسكحدا inuu jirta waxay dhahdaan 22 decimeter decimeter ka taqane centimeter ma hoos uga sii kac decimeter 22 decimeter oo murabaca yaani square 22 decimeter intu leegi somewhat meelahan buu leekanaya ووحد يد سنتيمتر وديسيمتر لبي لباتن ديسيمتر اسكوير ومسكحده بني ادم كا كميدي بيد هذا وحاي قادي كرتا لباتن وحاي قادي كرتا بيد لباتن مليون او فوليوم اما بوك انت كو قرب قادي كرتا ما هو ملين سين ود انت لا قاد ودوتو ولبي لباتن ديسيمتر ان كميدو مسكحده سيده كميدي وحي قادي كرتابي لين لباتن مليون او مجلد او متوسط الحجم يا وحي كنت المامان مثلا احد العلماء وبروفيسور كلادا ماك روزيزن وكم من علماء مسكحده دراسيسه جامعه كاليفورنيا سنوات بدن بو دراسيني كذب وحليه هي هديب يري مسكحده بنا ادمك مالين كستا 10 معلومات في الثانية الله شيء قبولي سكند كاستا 10 شيء هدي الله شيء قبولي سكند كوال برغسي هل كان من يتبال لحدا سكند سكند كاستا ما ثانية كاستا او كم اذا الله شيء قفك هدي الله شيء قبولي 10 شيء 10 معلومة الله شيء قو مدى لحدا صندوضة لقوة ده هبين ايا مالين تونا ان لك لتوشين واحد قياستا سكند كاستا 10 بالغو شيء يا شيء lixdan sanadood baana lagu wadaya habeen iyo maalin bana waa lagu akhrinaya wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini'aadamka ma buuxinayaan 1/1,000,000 min xajmi alaqli bulay 1/1,000,000 min xajmi alaqli sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda alla siiyay maba isticmaalo bay leeyahay 10% mooyaane boqolkiiba 10 ayuu ka isticmaalaa bay leeyahay waxa lagu tilmaamaa qoladan computerisku waxay ku xisaabtamaan gigahertz inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo waxay dhahdaan maskaxda binaadamku 400 milyoon amaliye xisaab bay fi daqiiqo samayn kartaa waxay ku tilmaamaan maskaxda binaadamku 30 bilyoon macluuma ay fi thaniya mu'alaja ku samayn kartaa any computer dunida yalla saamu ma qabto waxa lagu tilmaamaa maskaxda bini'aadamka iyo xididada unugyadaadu leeyeen 600 mile cable iyo wire ka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya bay leeyeen iyada xididadeeda dhaakiraduna waxay ku xidantay bay leeyeen inta xidid ay sameeyso waxay ku tilmaamaan ahadul culamaa baa wuxuu leeyahay hadii buu yiri dunida waxa TV iyo telefishion iyo radar iyo telegraph iyo telecommunication waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaala hadii inta la yareeyo buu yidhi aqle bini'aadamka kala loo ekeysiyo waxa soo dhan waxa iskaga badan buu leeyahay bini'aadamka maskaxdiisa yaani all telephone dunida yaala waxa allaaliye waxa switch dunida yaala loo isku daro maskaxda adiga ku saarnay intay process gareen karta ka badan sida daraadeed ayuu ahad ulamaa waxa uu ku tilmaamaya haddaynu isticmaali lahayn buu yidhi xaasub ama computer maskaxda uun bal ku dhadhow haddaynu isnaana sameeya waxa dhici lahayd buu yidhi inaanu sameyno guri 10 dabaq ka kooban
oo 777 meter square ku yaala buu leeyahay. Yaani bin aadamku keebladiisa wixii saado isku xidhidho computer astraado maskaxdan yar aadiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wuxuu eeg wax qaban kara in la sameeyo. Waxay qaadan lahayd buu leeyahay xajmiga 777 meter square oo 10 dabaq kor loo dhisay xajmi xasuub leeg buu leeyahay. Barnaamijyadiisa imisa la sameyn karaa buu maleeyay taayada reeba, yaani program isku ku shaqeyn lahaa inta lagu sameyn karayo iyada reeba. Wax meesha yaalla wuxuu yahay taaqada inugu jirta inta ay leeg tahay.